KNN. كان aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka suumin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan aryaanaha kalamaan bariga heesta ugu dambeysan qaadi raba xaraar bahaydin ku dishe may abdullahi hindilla bato fadahayte warooga aan ka war gurne ma dardaar mi warwaligiis qof waayeel waa dardaar ma jiray waxna anfaca ku dardaaranaya warooday waxba dardaarme muxuu noo dhibto noo sheeganaya war dardaaran waa laga kacaho looma dhinte markasta furan yahay aryaada shim naga dhaha Soomaaliyeey dig digtoono dox kasto aad joogtaba digtoono waxa la isku dilayaa waa dagaaladeene waxay dood iyo damacuba ka joogaan waddankeene digtoonada war abdullo geeg dhan walaad lihiin raagasi digtoonada waa haytay una askar ma ihiin digtoono oo bad faas askarta meelayo ka feelsiin saw aan hel warnimayo badda iyo bariga wa difaacooda u diyaar garoob miyuu ka wadaa war aniga warka abdullo waxaan u fahmay dalawiyo sac deyla iyo riyo dalaga ciideena iyo moodka noo dadan ayaa loo dan leeyahay intaynaan dalal maran ku harin doqina waa ayre digtooni iyo damir yeesha waa la isku durxulay may deega jiray awlaada kinfiya oo yana may koreeyte aadi dalal haytay hore guursatay dalaga ilaalsanayn dalaga ilaalsanayn ma diisan digi leeyo dalaga ma beerane inta nin yaala maday isaaqo in dalag iyo indilti war maahina ama aad on aray caaya idhihi kartaa tan kugu dhacda beeriga duuyada hadaan dhaqan lahayn dir aad daaqaysa on dulunkiya qaninkiya jirada wadar u daaweyno tibad dana ka soo iibinay dalag dhalaysa war aan hel horto beeringo ka gaaban dhagada jirteena ki isugu hayna saudiga diiday ma hin raago haytaadina warnimayo waxa kale la yiri inta ayno dood been ah hebel difaacayno daciifnimiyo liidnimo intaan darajo moodeyno dakanaha dhexdeena ah intaan hanad u dooxeyno deel qaaf xigaalnimo intaan dil suuq ureyno siyaasiga danaystaha intaan daba guculeyneyno dadnimo iyo guul aad heshaan iyo madaalicine waa ka dalkeenii wacna lagu danaystaaye damiir yeelo Soomaaliye waa dayacanteene dadkeeda hool u darban bay huruuda daruusto oo la qaalan bay daaya ala duqni dabka be waraadahay wax ma ogidine khilaafaadkii Soomaali Kenya u dhaxeeyay wasaaradaha arrimaha dibadda ka wada hadlay yahu gacma geel jira hoos loo dhaqmiyay dhahayna waraa taas booliyeen ka doranya badin iyo inay huduudin masin lahayso asan leen erena warmada isaaqo markasto Kenya ay qayliso inaad ku dirna ficnaalad ala meel saari laha hal heshiye ma xume maxaa la weheshiye ama ay inaan la heshiin ku heshiyeen wariyada heska hadlinay dhageysta baadidu nin goobti haday hiil gurmada weeyso guyal badan wuxuu gaaxda iyo godol ka maalaaba karaan la weemo sida wuxuu gaar u leeyahay gaarisiyo lukaad goosatood way guranaysay tarisnimada guud iyo anoo gacashay eegay hadii aan ka gaabsaday shalon guur kooran way oo aad maantay gaankii badiyo damacday gaaskayga taba dhilif gumoobi hadaad gucla diranayso heega sugin garaawshiye dambiyo hoy ka diishalay gaashaan dhigaygu anoo urushay geyskayga uhuraw inaan geela jiro gali caloshaad uhuraw inaan geela jiro gali caloshaad aad ka ilaawda waraadaa waska gabiyaysana warkaana dhex gelinine wasiir cawad oo saxaafada la hadlay wuxuu yiri gogol xaar aan sameeyneyna si loo wada hadlo anaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya war waxa kale uu yiri wasiir cawad waxyaabaha ugu muhiimsan ee Kenya ka wada hadleena waxay tahay fargelinta aynu hayso Kenya inay naga dayso wax kastaba lagu warramo wax kastana loo gogol xaare taakabada iyo taakadhula inaan ka sabreyno wasiir cawad ma sheegay warreer kala maano doobnimo wal fayl ma ah dogfur dug guursayna wal fayl ma ah dubu duru ko doorina wal fayl ma ah deen deen gudna dangmaneen ka jirto deen afiskiin daga damboy war warkaas deen afiska diktor bayle weydi war diktor bayle waxa lagu casuumay oo ka baaqday madasha muqdisho todobaadka deen afinta looga hadlay professor yahya amir oo meesha tagayna wuxuu yiri wax deen ah oo la caafinaayo ma jiraan deenta ay dawladdu sheegaysay la caafinaayna dana gaar ah iyo maxmiida ku qarsoon haye hadii deen afis la isku diidaayo tan iyo maal qiyaamaha dacalka la isku dhaganaada maahin oo he warmaysiin lahaa
وسؤال داويني دين تيانا قولي ورانا هاي وحما وقديني ايه افاينك قلب دكتار رولات ايه افكو فرطي هايه مي مغليسة مي مغليسة لابد سدحك ديك لابد سدحك ديك واسو بح ياريه وحويرا اللو سنو ها دكتور شاكر يا معلم محمود كلي ما هين ايه دكتي اسو هالقمي وادوبين انا كمي دها ايه هالقن كيمرك اللي قولي استين مقعي قدنا استين ايه هالدواء بحينو غاركون دقرو ويشوان غارنا دبدا بحين وعير مامل قبول لنا هذا كور عبد الولي قاسب قال مدو عرقلات كده يوهي إساقنا وأسورة قالي ويسي هذا أنا ملعوين الداني قبول لنا قال مدو قبو عرقلات كوهي مركا وعان وقو باقي إنا مضاحة قبول لنا هنا يفرق قلين تيا شقاقا كده يسقل مدو أيو يري ورور ما يسيني حلبانة دي قال مدو انت على مسارك اللي قارن أي موشي سوى قد بيان هيه ما مدح وين قورتا قراني فهمي وايين قدوميها بارلمانك قال مدو مي موشيك قد يدينهين أهل سنة هذي مغانت الله مرنا مي يريهين بلاوين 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 ولي براين ما بدلنا دورتيس اغا يا ارجرين مرك هارون تيو فديد لهاينو غو انك ديري لهاين بمدسنه والله هن لو دمن وبالله لو دمن كان كوري مسويه والله انا كيرنا بالله كير قربان لكو كير يا بلاوين وروا والتين ورك انا دخ غلنين وا موشي نمدي نولاي غدخ موقته سببته وحي لين وزير السوسود حلبانا هلا دغ هيه قرشي waran ya gaashaan oo sidiisu u mutaxanmay aqal mudug la geeyay waraniga waxaan ku talin lahaa bullaan iyo gal mudugow jidkii boosha naartiyo booranta galayo dadku shalay ku baabay mirihiisa baranay boorkiina untiyo billaan idin ku dhaarshay bala hurdayay kicin nabadana ku baaqo baajiye dagaalko xumaatada ka baaqsada war ma haysana xanta siyaasadu waxay leedahay shirki madaxweyne dani ku baaqo wada tashiga aha dadkii u yimid shuruudaha lagu xiray ka qayb galkiisa waxa la yiri qofku waa inuu sax ugu ogaal ahayn bismihi burlaan la joogin waa inuu facebook wax ku qor yiqaan hadii kale ma soo gali karo qof aan shuruudaha buuxin ayay leedahay xanta siyaasadu war facebook siyaasiyinta la maahane nin daash ka tirsanayo cornel shuta maanta xukumay suratul maida ma lagu dul akhriye war ay gadax galinay ninka daash ka wuxuu yiri kooxda waxaan kaga biiray facebook iyo telegram oo aan muqaaladooda sida dadku u dilana ka daawan jiray dil togashahaana lagu xukumay arriyadaha anigu facebook hadda ka dib fura maayo sababtoo ah anoo daacisha inaan arkaan ka cabsaha abdullah facebook dadna asa isticmaala dadna iyaga isticmaala war mar baadii facebook